Dawladda UK oo ka mid ah dowladaha taageera dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dhowaan ay tababar siin doonto ku dhawaad 600 oo askari sanadkan aynu ku guda jirnay 2022-ka, kuwaas oo qayb ka noqon doona dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda UK ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in dawladda Ingiriiska ay qaadan doonto kaalinteeda ku aadan dagaalka wadajirka ah ee lagula jiro Al-Shabaab. Qoraalka la soo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda ayaa lagu yiri: "Waxaan ku faraxsannahay inaynu ciyaareyno doorkeenna annaga oo xoojinayna taageerada UK ee ciidamada Soomaaliya, iyadoo 3 barnaamij oo tababar ah oo kala duwan lagu qabtay magaalada Baydhabo. Ujeedkiisuna yahay in gacan laga geysto bixinta hawlaha wax ku awlka ah ee ka dhanka ah argagixisada iyo kor u qaadidda xasiloonida muddada dheer ee Soomaaliya," ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ay ku leeyihiin UK. Sidoo kale, dowladda UK ayaa sheegtay in dhowaan ay tababar magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sidoo kalena xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed, ku siin doonaan 100 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ku saabsan howlaha difaaca taliska, xakamaynta xeeladaha isgaarsiinta, kan ugu horeeya ee xuquuqda aadanaha, dhammaantooda si kor loogu qaado xirfadooda la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda UK ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay tababar ay ku siisay xero ay ka dhiseen magaalada Baydhabo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo howlgalla ka dhana Al-Shabaab ka fulinaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.